wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada xubinteenii falanqaynta oo aad subax walba ka dhagaysataan warbaahinta Hudhud Media. Maxamedow, ku soo dhowow warbaahinta Hudhud Media. Waan dhowahay Axmed Faragod. Falanqayntana maanta waxay ku saabsan tahay magaalada Jigjiga. Baryahanba waxaan ognahay inuu gobolka Somali State ama Somali Ethiopia inay ka jireen qalalaaso dagaal oo ay ku nimankii dhibka ku hayay Soomaaliya ay xagga u ruqansadeen. Dagaalo badan ka bacdii waxaan warka inagu soo gaaray magaalada Jigjiga in rag hubaysan lagu qabtay sida qalabka bomka iyo gacanta ku hayay, sida social media ka arkaynay. Saa darteed waxaan Axmed Faragod ku su'aalayaa ama ka weydiinayaa imaamada magaalada Jigjiga inay far soo gashay bal hawshaasi noo faahfaahi bal waxaad ka hayso. Maxamedow, sideedaba haddii beel ay dhibaato ka dhacdo waxa weeyaan waa dareemi kartaa oo saameynteeda yeelanaysaa. Nimankii deegaanka galay markii ay deegaanka galeen intayna galen dowladdu way ogtahay saameyn fara badan bay horta shacabka ku yeesheen. 4 sano ama 3 sano ee hadda madaxweyne Mustafa uu deegaanka hayay dadka waxa weeyaan ilaa dhib fara badan bay soo mareen. Dhibkii baa laga daayay, dadku way isu socdeen, Soomaalidu way isu socdeen. Waxa weeyaan baaritaankii faraha badnaa iyo qudquditaankii faraha badnaa baa laga daayay. Dowladdu dadku way u jilicsaneyd, way u dhimrinaysay. Laakiin nimankii fidna wadayaasha ahaa ayaa soo galay. Kadib waxay sameeyeen inay ma garanaysaa ay si tartiib tartiiba ma masaajid ba ma dugsi quraan ba ma magaranaysaa ma madaaris ba inay qasadaan xogta dowladda ee sirta ee hoose ee dowladdu ahaysa weeye. Ceelkari tusaale ahaan dadka nimanku markii ay soo galeen la shaqaynayay waa imaam masaajid ilaa xataa qabale intay degmadii ka tagan ba ilaa qabaleeyadii hoose bay u gudbeen oo gacanta ku dhigeen masaajidii. Masaajidka ceelkari meesha uu hubka ugu faraha badan ay ku xabaaleen yuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah saraakiisha liyu booliisku wuxuu leeyahay ilan way ogaadeen oo markay fashilmeen ay nimanku soo galeen waxa horbooday ee quriga qaatayba qaar ka mid a imaamyadiiba ahayd. Jijiga 3 bari ka hor dabaqa la yidhaah masaajidka la yidhaahdo dabaqaynka ee ku yaala magaalada Jigjiga qaar ka mid a imaamyada hadlay. Markay hadleen waxay leeyihiin oo ay sheegayaan waxay leeyihiin masaajida qaar baa na jaajuusahaya, dad masaajidkan waa lasoo jaajuusahaya, masaajidkan waxbaa ma garanaysaa galay baa leeyihiin, masaajida qaar baa yaa wax laga sheegaya, masjidul aclihii baaba ma garanaysaa yaa iyaga laftigood yaa laleeyahay ma garanaysaa, dad aan u qalmin oo nimankii abay magacaabeen oo yacni dembiga qayb ka qaadanayaan kulay baaritaanaha socda. Marka horta magaalada Jijiga si fiican baa loo dhexgalay, daraad waxaa lagu qabtay 3 nin baa lagu qabtay. Midu budu wadaa bahashi waxa lagu qarxinhayay buu wadaa, midna garneyl baa lagu qabtay wax tuurahaya. 3 markii booliisku ay baadheen waxay sheegeen inay ka yimaadeen Muqdisho. Marka waxay dowladdu xaqiiqsatay oo dee weli mayna soo bandhigeyne magacyo, liisas, masaajid, shirkado xataa ganacsi oo ganacsi laga sameeyey gobollada oo idil qaar ka laga sameeyey, hal gobol maaha, hadda gobolka Afdheer keliya unbay hawshu ku kooban tahay. Gobol ayna ka samaynin ganacsiba ma madaarisba ma dugsi quraanba oo shabaabkii ahoo aan biyo ismarinin waxa weeyaan ma laha. Marka waxa weeyaan dowladduna way ogtahay hawsha way isdhex fadhidaa. Maxamedow, waa sax, laakiin sidaan ognahayba dowladdu ayadaa culimadan meesha ku beertay oo keentay iyadoo la ogyahay culimmadii hore ee gobolka loogu tegay ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca in xeelkii Mas'uud Cali laga wareejiyey, ma la dhihi karaa dowladda ayada gacanteeda ku doonatay balaayada? Horta saas waxa weeyaan meesha waxaa jirta sideedaba wadaadada maxaan ku dhahay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo nimanka kale maxaan ku dhahay wadaadadan moderenka ama casriga ah xifaaltanka uu kasoo dhexeeyey wuu iska jiraa wax xifaaltana. Laakiin marka intaa laga yimaado waruna waa laga wareejiyo maxaanku dhahay masaajid fara badan oo nimanka laga wareejiyey baa jirta, oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ama qoladii suufiyada laga wareejiyey baa jirta. Taasi waxa weeyaan laftigoodu ishaysad fara badan baa jira oo dhankaasa wuu jiraa. Laakiin nimankanu labadaa dhinacba way ka madax bannaan yihiin oo way ka madax bannaan yihiin, waa niman madhabkoodu iyo barnaamijkoodu gaar u wata weeye. Marka adigu dowladdu hadda sida ay tilmaamayay saraakiishu ay tilmaamayaan qaar fara badan oo saraakiil oo aan la hadalay xooga fara badan bay hayaan. Waxa weeyaan hadda Mas'uul Caluhu
si aan ku talagal ahayn oo ina baaritaan ayna sameynin bay xubna fara badan oo ayna garanaynin yay u magacaabeen imaamiya fara badan baa loo husgeliyo magacaabeen waxa weeyaan mudaaris fara badan oo ay dhiseen oo nimankan maal geliyeen baa jira ganacsi ka madax banaan oo intaas ahoo laga sameeyo gobollada qurxay laga sameeyo gobollada doolo laga sameeyo gobolka maxaan ku dhahay afdheer laga sameeyo maxaan ku dhahaa ilaa xadka ormada laga sameeyo jigjiga oo uguba badan baa jira oo dowladdu ay gacanta ku haysaa marka xaaladdu waxa weeyaan waa ay culus tahay baaritaankuna maxamed wuu socdaa dowladdu kulli qaraarkeeda iyadaa qaadan doonta laakiin waxa weeyaan nimankanu madaxii unbaa laga dilay ilaa iyo sayntii bay weli kula jiraan meesha sayntii bay kula jiraan waxa weeyaan bu'doodii iyo dhashoodii baa weli u joogtay magaxaan ku dhahay jigjiga iyo meel walba oo gobollada ka mida marka waxaad moodaa inay dowladdu howlo fara badan ay u taallo axmed farogood waxaan rabaa inaan kaa su-aalo su-aalo kaloo ka madax bannaan deegaanka waxaan ognahay dowladda etoobiya baryahan inay wafdiyaal ku tegeysay magaalada dowladda isku magacoodeysa somaliland iyo gobolladan kale ee iyadana koonfurta soomaaliya sida beledweyne shalay u dambeysay waxay joogeen baydhabo arrimaha hadda ee wadda etoobiya maxay ku saabsan tahay maxaysaa dabada ku haysaa maxamed ow intaana su-aashaasi ka jawaabin madaxweyne mustafe maalmo dhaweyto saddex bari ka hor wuu hadlay kabaneedka iyo golaha baarlamaanka dhammaan wuu ka hor sheegay wuxuu sheegay xogaha soo baxay markii saraakiishii ay wax baadheen in nimanka sida aan kuu sheegahayo ay dhashoodii iyo maxaan ku dhaha haweenkoodii iyo ayagii iyo saraakiil farabadan oo qarsoon oo dhar cadii ah inay meesha u joogaan marka madaxweynuhu wuxuu sheegay inay qaqaban doonaan soona bandhigi doonaan ragga waaweyn ee ganacsatada iyo maxaan ku dhahay dadka meesha nimanka ku haya inay dowladdu indha dheer u leedahay ayna soo qaqaban doonaan marka intaas baan kusoo maarta kusoo afmeerahaya magaalada jijiga iyo warbixinteedii dhanka kale dowladda etoobiya waxay dirtay madaxa sirdoonka ee etoobiya wuxuu ka bilaabay booqashadiisii iyo saraakiil kaloo la socota marka booqashadiisi wuxuu ka bilaabay somalilan somalilan buu tagay waxaa la socda kornaylkii liyuboliska haystay baa la socda marka waxay tageen meesha la yidhaahdo somalilan waa lagu soo dhaweeyey waxay ka wada hadleen baa la yidhi amniga sii xoojinta amniga iyo xidhiirka somalilan iyo ethoobiya gaar ahaan dowlad deegaanka marka hawshanu waa hawl lagu xagal daacinhayo maxaan ku dhahaa dowladdan hadda uu hogaamiyo xasan sheekh xasan sheekhna isagaa wuxuu sameeyey inuu heshiis la soo galo dowladda masar oo aan ognahay oo ma garanaysaa biyaha niil ay isku hayaan dowladda etoobiya marka qoladii way soo gudbeen magaalada beledweyne yimaadeen jeneraal xuud baa lala kulmay iyadana howlo fara badan baa dhex maray waa laga tegey iyo maamulka weliba maxaan ku dhahay magaalada beledweyne ayaa la is arkay waa laga tegey waxaa kaloo la tegay baydhabo hadda lagu sugan yahay marka waxa weeyaan qorshaa socda maamul goboleedyada dowladda etoobiya ah inay isku xidho oo la sameeyo ma garanaysa alansi lid ku ah xukuumadda ay hogaamiso qoladan hadda dam jadiidka ee muqdisho fadhigoodu yahay marka howlaha salag leh midda labaad dhanka kale waxaa jira jubooyinka ama ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto in qabaa'ilkii durba ay ishaystaan oo qabaa'ilkii durba ishaystaan waxaa jirta hadda warbixin ay soo saareen qoladan la yidhaahdo monitor group oo ay ka digayaan durba dowladda xasan sheekh in ay qaaday wada khaldan waayo golaha wasiirada iyo dadka hadda maanta la magacaabay laftigooda laysku qoy ugu yaraan ilaa shan xubnood baa la sheegahayaa marki roobow laga tago oo al-shabaab inay ku jiraan wasiirka caafimaadka ku jira waxaa ku jira roobow baa ku jira iyo xubno kaloo ma garanaysaa ee ka mid aha ku jira marka waxaa weeyaan qoladan monitor group waxay leeyihiin madaxweyne xasan sheekh iyo dowladdiisu wuxuu la saftay masar buu la saftay geeska africana waxaa kusoo socda xaalad khatara kusoo socota marka kulley qaramada midoobey bay warbixintan u gudbiyaan waana waxa weeyaan sida sahan iyo ma ahe waa qolo ma garanaysa inta badan codkooda uu meel dheer gaaro weye maxamedow waad mahadsan tahay intaas ayaan kusoo gabgabaynaa barnaamijkeeni falaqaynta waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartaan laygta sheerka subscribe aad noogu xidhaan.